inuu xaaladahan oo dhan animayo. wallahu aclam. kaasaan ku dayleynaa. subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فحن كترنا ولي كتاب الصيام وحن صومرني قفكي صومي وايا استوى صومك الأولي هين قيري وذا حكم كيسة. waxaana soo gaarnay yihi washaykhu qofka waayeelka ah in cajaza haddii uu kari waayo cani sawmi sawm buu kari waayey yuftir waa afurayaa oo yucimu wuxuu quudinayaa can kulli yoomin maalin kasta oo uu afuray muddan buu bixinayaa oo qof miskiina siinayaa. mudkan horey baynu usoo sheegnay qiyaastii 600 oo garaam inuu yahay ilaa 620. walxaamilu hooyada uurka leh iyo war murdicu midda ilmaha nuujinaysa in khaafataa hadday ay u baqaan calaa anfusihimaa naftooda aftarataa labadaba way afuri wa calayhimaa labaduba alqadaau inay qadayaan maalmihii ay fureen baa waajib ku ah wa in khaafataa hadday u baqaan calaa awlaadihimaa ilmahooda aftarataa way afurayaan wa calayhima alqadaau waxaa waajib ku ah inay qadayaan iyo walkafaaratu kafaara gud baa waajib ku ah can kulli yowmin maalin kasta ay ku kafaara gutaan muddun hal mud lagu kafaara guto wa huwa mudkuna ritlun waxaa radalka la yidhaahday iyo wa thuluthun radal saddex loo qaybiyey qaybteed oo bilciraaqiyi xilligaa kii ciraaqiga ah ee la isticmaali jiray waalmariidu qofka jiran iyo waalmusaafiru qofkii safray safaran tawiilan safar dheer yuftiraani way afurayaan wayaqdiyaani wayna qadaynayaan. halkan mu-allifku raxima allahu tacaala intan masaa'ilkan wuxuu kaga hadlay dadku sharcan u bannaan tahay inay afuraan iyo afurkaa waxaa ka waajibaya ka dhalanaya waxa uu qaybiyey saddex qaybood. asal ahaanna waa un saddexdaas dadka afuray ee bishii ramadaan ku afuray afuray cudurdaar sharciga leeyihiin saddex qaybood bay u qaybsamaan. laba qaybood min xaysu aljumlad guud ahaan waa mowdicu itifaaq jamaahiru ahli lcilmi ma isku raacsan yihiin. mowdica saddexaadna waa masalo la isku hayo. dadka saddexda qaybood qaybi markay afuraan qadaa laga rabaa oo waajibkoodu waa inay qadeeyaan inay kaba cajizaan oo kari waayaan maahane. qoladaasi waxaa ka mid a qofka musaafirka ah, waxaa ka mid a qofka mariidka ah, mariid iyo xanuun la soomi kari waayey, waxaa ka mid a gabadha caadada qabtay, caadadu ku dhacay, maalmahii caadadu haysay baa ka mid a dadka iyo intii lamidkiihi hadday afuraan bishii ramadaan gadaal bay ka qadaynayaan. oo mariidka iyo musaafirkana qur-aankaaba sheegay faman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar maalmo kale ay fa aftara afura maalmo kalaa laga doonayaa inuu qadeeyo. xaayidadana waa xadiidkii camra can caaisho maa baalu lxaayidi taqdi sawma walaa taqdi salaata waa kay lahayd soonka inay qadaynaysay weydiisay maxaa soonka u qadeeyaan salaada laakiin aanay u qadaynin gabdhaha caadada xilligii haysay. waka caishada kunaa numaru biqadaai sawmi walaa numaru biqadaai salaati weligaya xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad qadaya nalama dhihin laakiin waxaa nala amri jiray soonkanaan qadayno. dadkaas iyo inta lamidka ah waxay fuqaha badani leeyihiin culimmada muslimiintu maxaa sababta ay tahay iyaga loo yidhi ha qadeeyaan cudurdaarkooda sida caadiga ah wax koobana. qofka safartiihi meel buu degan yahay sidaa caadiga iyo qaalibka naadir xukun ma lahane
goorta safartu ay dhammaato cudurdaarkiisu waqti buu dhammaadaa, qofkuna sida badan in kooban buu musaafir ahaadaa. Maradku iyo xanuunku lagama hadlaya midka daa'imka ahee, de waa un la wada qandhadaayo, waa la wada jiradaa, haddana sida caadiga waa un laga kacaa, qofkaan u geeriyoonino waa laga boodaa. Gabadha xaayadadiihi maalmo go-an bay caadadu haysaa, kadibna way ka daahir noqotaayo way ka tagtaa. Dadka cillada jamcin kartaay waa inuu cudurdaarkoodu muaqad xilli kooban yahay, maadaama cudurdaarkoodu xilli kooban yahay, xilligaa markay dhaafaan bay dib ka qadaynayaan. Qaybta labaadi oo isagu hadda wuxuu inoogu sheegay qaybta dambe ah, walmariidu walmusaafiru safaran tawiilan yuftiraani wayaqdiyaani. Qaybo laysku hayaa jiro ma la mid baa mise ma aha, laakiin qaybta labaade iyadana min xaysu ljumla laysku raacsan yahay waxaa weeye, qole cudurdaar ramadaankii waa furay, qadana aan laga rabin, iyaga laga doonaya keliya fidye inay bixiyaan ama kafaara midaa tiraahdaba, labada culimmada mid ay ku magacaabaanba, oo maalin walba hal miskiin wax dharjiya aada siiso, qoladaasi waa dadka maradkoodu ama cudurdaarkooda uunan gabagabo lahayn. Qofku waa waayeelay rag iyo dumar, da' buu la soomi waayey. Qofka haddii uu gaara da' waayeelnimo uu la soomi waayo, dib u soo yaraan maayo, dibna dhallinyaro iyo xoog inta ugu soo noqdo awooduu dib kaga sooma yeelan maayo. Waxaa la mid a qofka uu haya xanuun aanu rajo ka qabin inuu ka caafimaado, ama muduuba hayo quus buu iska gaaray, ama dhakhaatiirtiiba wuxuu noqday cudurada noocyada aan lagaba caafimaadin sida badan, sida qaalibka ah haddii ay tahay qofkan xanuunkan uu la soomi waayey xanuun aan sida qaalibka ah laga caafimaadin ama aan laga bogsan, qofku sidaa xanuunka hayana ide ma jiraan waqti la yidhaahdo waqtigaasaad awoodaaye dib ka soon. Dadkanna qaybtan labaad waxaa jamcinaysa cillada ah oy wadaagaan cudurdaarkii lagu ogolaaday inay afuraan ka soorayn ma leh, saa darteed dibna kama qadayn karo, hadda uu joogana ma soomi karo. Xanuunada waxaa ka mid a sonkorta noocyaheeda qayb ka mid a, oo qofka laleeyahay saacado ka badan kama samri karo cunto ama cabitaan, markasta waa inaad kinin ama irbad qaadataa, kinin irba haddaad qaadataana waa inaad wax cuntaa ama wax cabtaa. Qaybo sonkorta ka mid a noocyadeedana salaada subax iyo maqribka way sugi kartaa. Xanuunada haddaba haddii aan rajo laga qabin inuu ka bogsado, inta curfiga iyo qaalibka la yaqaan ama da'iya waayeelnimo ay u diido, isagana kafaara laga rabaa ama fidyo inuu bixiyo can kulli yowmin miskiinan baa laga rabaa. Dadka qaybta saddexaad waa qayb labadaa u dhaxaysa oo culimmadu isku yarmaan dhaafsan yihiin kee la raacinayaa. culimmadu markaa haddaba saddex bay ugu qaybsan yihiin. Qolo waxay leeyihiin cudurdaarkoodu waa waqti kooban. Dadkii cudurdaarka waqtiga kooban lahaana qaacidada nusuusta sharcigiihi waxay marisay inay dib ka qadayaan, dadkaasi waa inay soo qadayaan. Qolana waxay marisay dadkan cudurdaarkoodu dhinac ha ka koobnaado, laakiin dhinacyo kale uu ka jiitami karaaye dadkii iftaarka iyo itcaamka ha lagu daro. Qolana xaaladay u kala qaadeen oo mararka qaarkood waxay yidhaahdeen qofkan labadiiba wuu shabahaa fidyadii iyo qadihiiba, labadaba ha laysugu dara marka, hana qadeeyo fidyada ha bixiyo. Dadka qaybta iyagu aan rajo laga qabin inay soo roonaadaan buu ku bilaabay, oo washaykhu waayeelku in cajaza can isawmi, haddii uu kari waayo ka cajiza soomka, yuftiru waa afurayaa, dibma ka soo qadayn maya, ilaan da'i dawo ma laha. Oo nabigu calayhi salaam markuu lahaa cudur kastoo dunida yaalla ilaahay dawo u sameeyey laba maahane, da'du dawo ma laha, geeriduna dawo ma laha, dawo malakumowd kaa celinna ma jirto.
saa darteed carays ciise kaashaan ka maqlay isagoo leh ninuu malagiisu galay maruhu mowd buu ka celin masalo weyaanan maqan weligaa boqol mara ku akri ninaa jashiisu soo dhammaato waktigiisii la joogo boqol mara haddaad ku dhammaysa kaasi dhibay uu tegay ina ajala allaahi idaa jaaa laa yuakharu lama dib dhigayo da-d iyo waayeelkuna intaad mara haragga goyso waxoogay wejiga waad geejin kartaa laakiin tabarti iyo awooddii soonka iyo axkaamta la xiriirtay sidii baad u tabar daran tahay uuna sii dabcayaa qofku ilaa ardal ilcumuri ilaa uu gaaro alla nama gaarsiiye haddaba da-daas iyo xanuunadan joogtada een dawo laga qabin xukunkoodu yuftiru wayucimu can kulli yowmin muddan waana waxyaabaha lagu fasiray kamid tahay qowluhu tacaala wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun acaamu miskiin miskiin in la quudiyo oo fidya la bixiyaa laga rabaa yutiiquunahu qiraa'ada kalaa fasirtay yidhaahdeeno yutawaquuna huwa way kari karaan hadday isku nafta iska qaadaan laakiin si dabiicia uma kari karaan walidaalika ibnu cabaas iyo waa kay leeyihiin aayaddani waxay ku hartay dadka waayeelka ah oo iyagu fidyay bixinayaano soon lagama rabo maadaama ayna kariba karin qolada haddaba la isku haystee muranku ka taagan yahay waa hooyada uurka leh iyo hooyada ilmaha nuujinaysa uurku mudday sanadkan hadday ilmo caloosha ku wado haddii ilmihii markay umusho ramadaankii kale sanad baa ka laaban xilliga ay caloosha ku waday sanadna calool wax kusii wadi mayse sida caadiga iyo qaalibka ah haddaan cudur iyo xanuun kala jirin sababkii ay uafurtay ee uur inay leedahay ahayd waa sabab muaqadoo gaaban oo zuulaya sababta nuujinta loo nuujinta loogu afurayna isna waa sababka kooban oo zuulaya walidaalika culimmadu qaar waxay raaciyeen iyagoon la kala qaadin gabadhu ama xaamilo ama murdica ha noqoto sababtay u cabsatay ama teeda ha noqoto ama tukala ha noqotee qadaa laga rabaa bay yidhaahdeen qawaacidda nusuusta markii baabu siyaam la akhriyo nusuusta marfuucada ee nabiga loo rafciyeyna iyo aayaadka qur-aanka qawaaciday keenayaanna qowlkaasaa u dhow qolana waxay yidhaahdeen qoladaasi dadkani waa dad sharcan cudurdaar u afuray cudurdaarkay u afureenna waa cudurdaar waqti kooban leh qaacidada sharciga nusuusta ka baranayna dadka u afuray cudurdaar waqti kooban leh waajibkoodu qada weeye markuu cudurdaarku zuulo saa darteed qiyaasan cala almariidi waalmusaafiri iyo waalxaa'idi oo cadaartoodu muaqad kooban ay ahayd qadaa lagu leeyahay culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya aathaar ibnu cabaas iyo ibnu cumar iyo ka sugan baa jirta iyagu inay fatwoon jireen way quudinaysaa soonna lagama rabo saxaabiga labadaa saxaabi iyo inta kale qaarkood ku daraan laba iyo saddex laba kale iyo meelahaas waxay dhaheen saxaabi ijtihaadkii weeye laa yuclamu lahu mukhaalifu min asaxaabati saxaabo khilaaftayna lama hayo warkooda ijmaac sukuuti ah ka dhig bay yidhaahdeen qolana iyagu halkaas bay ka miiseen labada taraf qolana waxay yidhahdeen waanu kala qaadi hadday lafahooda u baqeen iyo haddaana lafahooda u baqin shaaficiyadu madhabkaasay qabtaa marka waxay leeyihiin qaacidada acdaarta muaqadka ee xilliga koobana baa la raacin markay naftooda u baqaan walxaamilu waalmurdicu hooyada uur kaliyata nuujinaysa in khaafataa calaa anfusihimaa naftooda hadday u baqaan aftarataa labadaba way afuri wa calayhima alqadaa'u keliya laga rabaayo waa dad cudurkoodu muaqad yahay oo xilli kooban yahay sidii musaafirkii iyo mariidkii iyo xaa'idadii xukunkoodaa la raacin oo la siinayaa wain khaafataa haddayse baqaan calaa awlaadihimaa ilmahoodii aftarataa way afurayaano waa la ogolyahay wa calayhima alqadaa'u waalkafaaratu baa laga rabaa
labada xaalaba inay afuri karaan waa xadiidkii Anas ibn Malik al-Kacbi, nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka ilaahay qofka musaafirkaa salaadaha afartaa labalaba laga cafiyey ragcadood, qofta hooyada uurka liidata nuujinaysana soonkaa laga cafiyey. Soonkaa laga cafiyey xukunka ku waajibkaa muxuu yahay? Dee daahiriya saad ku taqiinay ibnu xasmiyiintu iyagu waxay yidhaahdeen soonkii si looga caafiyey meel dib loogaga waajibiyey lama arag, wayna afurayaan qadiya fidye midna laguma laha. Iridda ka baxbaa la yidhi waa laga caafiyey, goor baa la yidhi qadee. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin soonkii ha laga caafiyey bedel baa laga rabaa, kan bedelkii waa qadaa buu ku yidhi. Ilmahooda hadday u baqaan marka. Halkan waxaa taalla masale ay culimmadu tixgelin siiyeen. Qofkani soonkii lagu lahaa waxa uu afuray ma isaga maslaxadiisa mise waa maslaxad dad kale? Hadday nafteeda u cabsato waa maslaxadeeda, haddii laakiin ilmaha iyo dhaqaalayntiisa wuxuu ka nuga waayaa oo gaajo u rafaada ay tiraahdo ilmahay u baqday. Masalada waxay yidhahdeen haddaba masale caam aan ka dhigaynaa hooyada nuujinaysa iyo uur kale keliya maaha, qof kasta oo u afura qof kale maslaxadi. Halkaa laba arrimood baa ka dhalan. Horta afurkii laba qof baa ku raaxaysatay, iyadii afurtay iyo ilmihii, ama qofkii qof kale maslaxadii u afuray isagii iyo qofkii kale. Oo qof kale see maslaxadii aad u afuri kartaa oon ilmo yarahayn? Qof baa biyo ku baktay iyo aad ka badbaadinaysaa, biyihii baad cabtay marka. Biyaha inaad gasho oo qofkan muslimka muxtaramka aad soo badbaadiso, soo maslaxadda qofkaas maaha, tii baad u afurtay marka. Limaslaxati lgayri baad u afurtay, adiguna de soomkii iyo gaajadiisii iyo oonkiisii baad ka nasatay, isagana waad soo badbaadisay. Dab baa dad ka daminaysay, dad baa dab ka daminaysay, dabdamiskii baad koylkii xamili weyday. Dadkan dab kalaa ka damisay inaad afurtaad u baahatay waa lagu ogolayay, biyaha cab oo biyaha isku shub. Laakiin oo waxaad u afurtay waa limaslaxati lgayri, dad kale maslaxadood baad u afurtay. Afurka ayaa ka faa'iidaystay laba qof, adigii afuray iyo kii aad dartii u afurtay, hooyadii afurtay iyo markay wax cuntay caanihii ay yeeratay ilmihii cabay ka faa'iidaystay. Horta waa limaslaxati lgayri dheh bay yidhahdeen. Qadiyadaas qaacida caam baan ka samaynaynaa fuqahada shaaficiyada iyo xanaabiladu fi lasaxi cindahumaa, qowlka raajixa labada madhab baa waxay leeyihiin hadday arintaa dhacdo laba qof baa ku intifaacay afurkii, laba shay waa inay waajibtaa marka, alqadaa'u waalkafaaratu. Horta taa waa u waajibinna bay yidhaahdeen kow. Marka labaadi weji labaadna waa qaarkood ka eegaan sida ibnu Qudaamiya qeyrkood ay leeyihiin, markuu qofkani u afuray ilmo yar dartii hooyadu ay u afurtay, ama ilmaha yaree loo afuray wuxuu shabahaa odaygii waayeelka ahaa, oo see u shabahaa waayeelku da uu marayo baa u diiday inuu soomo. Ilmahan yarka ahna da uu maraya darteed baa loogu afuray, kana da uu maraya darteed buu u afuray. Waxa ay cajzun bisababi lkhilqati bay yidhahdeen, abuurka zamankuu ka joogo baa keenay kan inuu afuro tanna loo afuro. Fatashaabaha, hadday tashaabuh ka dhacayna kaa waayeelka maxaa laga rabay fidya, tan loo afurayna waa inay fidya ka laasimto. Qofka afurayse waa qof mustadiic oo awoodeed, waa inuu qadan la yimaado. Culimmadu markay wax sheegaan iskama yidhaahdaane wax un baa u bidhaamo u muuqda. Marka saa darteed qaduhuna cudurkoodu wuu zuulayaa, waa naftooda maalintii ay afureen. Fidyaduna waa qof kalea ka faa'iidaystay sababu cajzi khilqi ah oo da uu marayay, ilmuhuna waa loogu afuray. Markaasay waxay shabahday fidyadii bay dhinaca ka shabahday, qofkuna qadarkii istiraaxada iyo laga faa'iidaystay ee lagu intifaacay qadarkeed buu bedelka la bixinaya noqdaa. Inay laba qof ka faa'iidaystaan, hal qofna qado la yimaado,
kii kalena aan waxba ka waajibin ma aha, halkaas ayagu ka cabireen oo ay mareen. Marka wejka qowlkani sidaas weeye, waxay yidhaahdeen waa in khaafataa hadday u baqaan calaa awlaadihimaa ilmahooda aftarataa horta way afuri, wa calayhima alqadaau qadaa laga rabaayo iyagii way ka faa'iidaysteen, walkafaaratu baa laga rabaayo qof kalena waa ka faa'iidaystay, qofkaa kalena da uu maraya darteed buu uga faa'iidaystay, kii da-da waayeelkaha ha looga qiyaasto kafaaro isagana ha lagu waajibiyo. Masaladaa nafsahaaba waxay yidhaahdeen qofkii u afuray qof uu biyo ka badbaadinayo ama dab iyo wuxuu daadaminayo isagana qadaa iyo kafaara lagu leeyahay, waayo limaslaxati lgayri buu afuray, kayr kalaana ka faa'iidaystay, qiyaasan cala alxaamili waalmurdicidi bay ku sii saleeyeen lafteedii. Waanamaaaad ka fahmi karto markaad dhegaysata fuqahada shaaficiyada iyo xanaabilada filasaxi cindahumaa iyo riwaayada madhabka xanaabiladu ay tahay, halkaasay ku saleeyeen asalku. Aniga sida raajixina waa qowlka aktarulfuqaha oho laga doonayo qofka qado maadaama cudurkiisu muwaqat uu yahay. Faslun, baabu siyaam wuxuu ku gabagabeeyey walictikaafu sunnatun weeye mustaxabatun oo la jecel yahay. Ictikaafka in la ictikaafo bisha ramadaan gaar ahaan waa sunna mu'akkada oo wanaagsan, nabiguna waa daa'imay calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay ku dhaafto sanadkan aada cudurdaar yeelatana waa sunno uu nabigu qadeeyey sanad uu ka tegay buu qadeeyey shawaal dhexdeeda. Walidaalika wuxuu ku yihi walictikaafu sunnatun wey, ictikaafna waxaa la yidhaahdaa inaad masaajidka ku nagaato oo joogto, walow qadarkiisa culummadu isku hayaan, nas iyo daliil sariixoo qadarkiisa sheegayana aanan arag, laakiin waxbaan ka tilmaami doonaa haddii ilaa yidhaahdo ictikaafku haddaba waa sunna, wuxuuna ugu fadli badan yahay tobanka dambe ee ramadaan marka la gaaro buu ugu fadli badan yahay. waayo nabigu calayhi salaam cashru lawaakhir min ramadaan wuu ictikaafi jiray. ictikaafka nuxurka looga jeedana waa un adduunyadani sanadka lasoo cayrinayay fikirkii iyo maskaxdii iyo maankiina qaadatay, bal maalmaha inaad gaar uga go'do ood bal aakhirana xusuusato, sanadkiina intaa dembi gashay aad dib u xisaabtanto, maalmahaana bal cibaadada ilaahay aad badisood noolayso baa loogu talagalay. Laakiin ictikaafka masaajiddu meelo golayaal sheeko laysugu yimaada asalkiisu maaha, waa inuu qof waliba cibaado ku mashquulo, ama salaad ha noqoto ama qur-aan ha noqdo ama tasbiix ha noqdo, meel hurdo loo soo doontana maaha, meel haasaawo loo yimaadana maaha. Haddaad ictikaaf hadda tiraahdo dadkii baadan haasaawahooda kaba badbaadaynin, meeshaan baa sheeko laysugu imanoo koox koox baa loo fadhiyaa, warhaadhi ictikaafkan kii sunnada ahaa maaha. ictikaafka sunnada saa darteed salafku waxay samayn jireen, xataa cashirada akhriyaan way joojin jireen, kutubtay mutaalacaysanayaan qaarkood way iska dayn jireen inuu qur-aan aqrinayo iyo marmaruu indhaha guduudsanayo yarus maruu salaatu kanayo iyo maruu xaajo soo gudanayo inahaasaa la ahaan jiray. Hadda laakiin shirarka ugu waaweyn iyo hadallada ugu waaweyn inta ictikaafka lagu jiray dhacaan. ictikaafka waxaa loo galaa mararka qaarkood in lasoo kala sheeko bogto baa masaajka laysula aadaa. Marka ikhwaani, ictikaafka sunnadihi waa ka zuhdi iyo cibaado faa'iideeye weeye. Walow ictikaafku shartaani buu leeyahay, laba shardiba aasaas u ah. Kow, anniyatu waa inaad la timaado, waa cumumkii xadiidkii innama alacmaalu binniyaati, camalku niyadu ku xidhan yahay gaar ahaan cibaadaad haddii uu yahay. Shardiga labaadna waa lubtu in lagu nagaado la joogo weeye fil masjidi masaajidka. ilaahayna wuxuu yihi waantum caakifuuna fi lmasaajidi, masjidkaa jamhuuru ahlilcilmi waxay qabaan in masjid jaamica uu yahay oo jumcada iyo jamaacaadka lagu tukado, si masaajidka joogitaankiisii aadan shan salaadood meel kale jamaaco ugu raadsanin. taasayna ku fasireen qowluhu tacaalaa waantum caakifuuna fi lmasaajidi. waxaa arrintaas sii xoogeynaya xadiidkii caaisha radia allahu canha waardaaha,
ee xasanka saxiixa ahaa ee abuu daawuud iyo keyrkii welinayeen ay lahayd assunnatu, sunnadu waxaa weeye, sunnana waxaa la yidhahdaa tii nabiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam, inuusan qofka muctakifka ihi bixin ilaa wax lagama maarmaan oo iska maarmi waayey maahane. Suuli buu baaday, qabays baa ku waajibay oo qofkii wuu ixtilaamay, cunto u baahday wax meeshay ugu keenana ma haysto, uu xanuunsaday oo xanuun buu la joogi waayo dhakhtar buu u baahday, muddada xaajadaa uu soo gudanayaa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay xaajaadka ka mid ah haddii dad u yimid oo ilaa halkan masaajidka hortiisa iyo agagaarkiisa ayaan anba bixinaya waqti aan dheerayn, laakiin warkiiba ay dhaafayoon soo dhegaysan yaa waxoogay, bal suuqaan soo yar fiirfiirin, ciiddii baa soo dhaweyn, ilmaan shoobin u soo samayn, iyo waxoogay cuntada meelahan waa iga yar hortimide, bal makhaayad heblaan soo fiirin oon cunto fiican ka doonan, waxaa lama ogola. اعتكافك لما أقول لك معتكفك إلا لما لا بد منه. ولذلك وحيت العشرة رضي الله عنها لا يشهد جنازة قف ننتيب عن راعي وحكسه الدوق لما أقول إلا واحد دوقة إلا وايا معهنه ضد كفلا دوقته أما صلاة دي وحق اللي قلت كره ضد كفلا هدي جوغان هذه ما بحكرتين حتى قرابة هذا النقض. ولا يمس امرأة haween naagtooda ma maro, walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajidi baa layidhi. Waxaa kaloo caaisho ku dartay walaa yubaashiruhaa, gogol ma ahan ee xataa is-agamar ma jiro, aa isdhunkana xataa lama ogola. Ictikaafkuna asal ahaan waa inuu soom jiro, walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamicin, masjid jaamic oo laysugu imanayo waxaan ahayna laguma ictikaafay tiri. Ta macnaheedu waxa weeye haddii masjidkii la yidhi ictikaafku waa inaad joogto, haddaan jamaacadii iyo jumcadii lagu tukanaynin inaad ka baxday noqoni, oo jamaacadana waa waajib, jumcadana waa waajib. Saa darteed meel jamaacadiina aada ka helayso, jumcadiina ka helayso, baad ku ictikaafaysaa. Culimada qaarba waxay yidhaahdeen Makiya, Madiine iyo Masjidul Aqsaa waxaan ahayn laguma ictikaafi karo, waana qowl daciifa weeye. Dacfigiisuna waa laba labadaba, xadiidka Caaisha iyo daahirka qur-aanku masaajidda oo dhan bay ka dhigeen, waana qowlkii jamaahiiru salaf dhaqankoodu ahaa, min asaxaabati faman bacda, wintii ka dambaysay. Amaa xadiidka Xudayfa laga wariyo laa ictikaafa ilaa fi lmasaajidi الثalaaثa, asaxiixu waa qowlu Xudayfa xadiid nabi maaha sala allahu calayh waalihi wasalam. Ruwaada turuqdiisa marka la ururiyana waxaa raajixo cad inuu mawquuf qowlu abi hura qowlu Xudayfata yahay. Walidaaliku markuu Cabdillaahi ibnu Mascuud u yimid oo yidhi dadkan daartaadiiyo Daarul Ashcari Abi Musa Ashcari dhexdooda masaajidan ku taala ictikaafaran warkooda ma garanayo, ibnu Mascuud baa wuxuu ku yidhi falacallahum asaabuu waakhtaat, arrintaa waxay laga yaabaa inay iyagu xaqa ku taagan yihiin aduguna aad qaldanta. Waxaa taa muujinaysaa saxaabada oo buuxa baa masaajidoo dhan lagu ictikaafi jiray, oo Xudayfi iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo ay dhool yihiin. Cabdillaahi ibnu Mascuudna saxaabadii waa hore dhimatay buu ka mid ahaa, fii khilaafati Cusmaana buu dhintay radia allahu canhu waardaahu. Marka Cusmaan ibnu Cafaan oo nool oo khulafaa uraashidiinka Cali iyo Caashal Mubashiriin rag badan nool yihiin baa masaajidoo dhan lagu ictikaafi jiray. Waxaad ka garan Xudayfa dagaalkiisa ka garan, dadka daaruka bayna daalika wa daari alashcariyi, guriga Mascuud deganaa iyo guriga Cabdi Muusa alashcari deganaa dhexdooda masaajidaa lagu ictikaafay. Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahy falacallahum asaabuu waakhtaat, aduna qaldanta iyaguna sax yihiin baa laga yaabaa. Hadday cumuumkii nusuustu midna yidhina masjid jaamica la rabaa, midna siiqatu ljamci fi lmasaajidi an yidhi athar Xudayfo mawquufa, se cala saxiixi loogama tegi kara dawaahirta nusuusta. ولidaalika dadka isku dayo xadiidka inay tasiixiyaan wax badan oo qawaacida cilmu اlxadiid keenaysay halmaameen oy ka boodeen ama si uga hoos baxay midaa tiraadaba. Walaa yakhruju, ma soo baxa qofku min alictikaafi اlmandhuuri, ictikaafka lagu nadray kama baxo ilaa lixaajati اlinsaani,
xaajada insaanku uu leeyahayo suuliga uu u baahda ama musqulaha uu u baahda maahane. taasi waa loo bixi karaayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam caaisha waa kay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma soo bixi jirin oo guriga ma soo geli jirin ilaa idaa lixaajatin idaa kaana muctakifan, inuu xaajo suuliyo musqulo u baahan yahay maahane guriga kama soo bixi jirin masaajidka. maanstooshan laysan marka iyo waxoogay jirka ay yar jeeraday oo kareen baan soo marsani looma bixi karo. walidaalika nabigu ma bixi jirine madax intuu daaqada kasoo dhiibto wariishan la yadhihi jiray, haddayba iska soo bixi kara isagaa iska soo bixi lahaa, laakiin wuxuu diidanaa inuu soo baxo madaxu daaqada ka dhiibi jiro caayishiya u shalleyn jiray nabiga sal allahu calayh waali wasalam. xaydin gabadhii caadaa ku dhacday, haddaan idhahna gabar caado qabtaa iyo masaajid ma fadhihi karto, de masaajidkiiya ka soo baxday, aw maradin ama xanuun buu uga soo baxay qofkii. shaaficiyadu laakiin waxay qabaan xayd iyo nifaas hadduu gabadhii ku dhaco ma burayo ictikaafkeedii, laakiin halkaasuu ku istaagayaa muddaday ku talagashanayd. goorta cudurdaarkii ka dhammaaday daahir noqotay dib usoo noqonay halkii ka sii wadan halkuu joogo uga bilaaban. jamhuurta fuqahaduna waxay leeyihiin ictikaafkaasi waa buray. waxaa kale aw maradin xanuun, qofkii xanuun buu la joogi waayey qadarkiisu isaguna bixi karaa. laa yumkinu lmuqaamu macahu, laa yumkinu ayna xanuunku ayna suuragal ahayn almuqaamu masaajidka in lagu sii nagaada macahu maca almaradi xanuunka ku haya. xanuunka ku haya waa inuu yahay xanuun aadan masaajidka sii joogi karin ama xanuunka ku haya dartiibaadan la joogi karin ama raadku kugu yeeshay baadan la joogi karin oo qof matagayo huqaacadu ay soo dhaafayso kala joojin la de masaajidka inuu wasakhayaa soo hartay marka waa inuu ka baxaa. wayabturu waa buraa ictikaafku bilwati, hadduu hawaan u taga waa buraa. walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan qof muctakifoo masaajid jooga iyo haweenaydiisa goormay qoorta isla gelayaan, inta gurigaa loo ogolaaday hadduu dhow yahay ama musqulo uusan masaajid ku lahayn guriga musqul inuu u tago, in markaa ay tala farihiisa ka baxdaa iska dhici karta. taa wax ka sokeeyaa jira hadda, hadda masaajidii baa musqulo leh. qolaa laga yaabaa inta masaajidka ay joogaan inay barako ka raadiyaan, masaajidka barakaystaan. qadiyadaa ninkii xajka xogtiisa haya qariibsan maayo, xajka markay muslimiintu dunida isaga yimaadaan qolaa waxay u haystaan ilmihii xajka ku caloolgala ama xaramka iyo meelaha barakaysan ku caloolgala inuu ama weli noqon ama awliyada ka mid noqon. markaasa dadka xaramka waxaa la sheekaysan jirnay, waxaa uu ardeeyey culimmada joogto, waxaan dhihi jirnay waxyaabaha qariibkaad aragteen maxay tahay, waxay kuleeyihin intaasoo jeer waxaa dhacda qolo go isku dadoo kale xaajo gudanaysa soo wada xajinay in meesha zamzamka loogu tago. waa hore zamzamku maqaamu ibraahim gadaashiisu ahaan jiray inta hoose ee godka ah, markii maqaamu ibraahim iyo halka looga fuulo safiya marwa inta udhexaysu ku oli jirayo meel godo hoosu ahaayo rag iyo dumara, halkaasaa qolo lagu arkay kale xaajo gudanaysa. markii la qabtay la yidhi maxay tahay reerkiisu inuu yahay caddaatayna, wuxuu yidhi weli inuu calool galaan rabay. waa xaaji, xaaji looga ogola xaaladda xiriirka gudeed. xaramkii masaajka dhexdiisuu ku jiraa, meeshii dad baa marayo cidlo maaha, jaranjarooyinka hoostooda waxaa lagu dhihi dad baa lasoo qabtay, mid baa la qabtay baa la yidhi eeshiyadaa ka yimidow. war maxaad waxaan u samaysay markii la yidhi wiil sideys oo kale ina dhashaan rabay buu. marka hala yaabin haddii lagu yidhaahdo qola intay xaramka yimaadaan ama masaajidkii barako ka doonaya waxyaaba dhici kara wey. marka wayabtulu wuu buraa bilwati, xiriir gogoleed hadduu dhaco ictikaafkaasi waa buray. waase cinda shaaficiyati camdan ula kasu ictikaafkii xasuusan yahay hadduu sameeyo, haddiise sahwan iyo halmaan uu sameeyo cinda shaaficiyati ma buro.
wainamaa wuxuu buraa oo keliya haddii kas loo sameeyo. Halka jamhuurulfuqahaai ay leeyihiin kasta iyo kamaw isku mid wey, waxyaabo kalea buriya, dee wixii islaamnimo buriyo riddo iyo gaalnimo ahna itifaaqan iyadana way burisaa. waxaa kaloo burinaya bilaa cudurdaar haddaad masaajidka isaga baxdo, banaanka iska soo warwareegto si loo ictikaafsan yahay. hebelow mehebla aan soo fiirinayna kan labadii waa lisraaciyo, suuqaa la sheegiyo, waxbaa ka dhacay, muxaadaraan ha soo dhegaysanno, marka dambeed soo noqota niyo. laakiin kii hore waa jabay, halkaasuu ku dhammaaday ictikaafku bilaa cudurdaar. inaad masaajidka isaga baxdana wuu jabiyaa min xaysu aljumla. faahfaahinta marka la yidhaahdo tafaasiil badan oo 10 iyo 2 u baahan buu yeelanayaa. waxay culimmadu isku qabteen haddaba waalida, waalidu ictikaafka ma jabisaa? qofka hadduu waasho ama jin baa ku dhacay ama sibuuba isugu dhex yaacay ama maandooriyuu cunay oo cabay, ninkii ictikaafsanaa baabaal xashiishada qar ka siiyey ama hal khamri uu ku dhuftay ama masaajidkii baydoo ku dhex qayalay buu birqaho isgaraho ay meeli joog. idinka waxaa laga yaabaa inaydaan adag masaajid lagu dhex qayalaya ma aragteen, ama halka hadii islii baan u joogay masaajid mixraabkiisa lagu qayalayaan garan intaa u dhaafi maayo hadda wax kale tegi. laakiin waxaan garan iyadoo masaajidka mixraabkiisa lagu qayilo baan islii ku garan, waase intaa idaan ku soo badaninayo dhowr iyo 80-aadkii wey. marka meesha ninkii qad qaar baa qud awliya u haysta, qaar baa laga yaabaa inuu u soo qaato caawa aad salaad badan tukatido soo jeedide misintaada qaadkaa masaajidka la sii tago si fiican markaad ugu dhufato baa si fiican u birqaadi. dee in lagu digriyo waad ogtihiin soma taqaanaa in lagu digriyo oo lagu soo jeedo oo habeenkii lagu dhafro? dee tii oo kale hadday qof laga dhaadhiciyey waa dhici kartaa isagoon xumo samee islahayn inuu masaajidka dacwo cibaado u kaalmaysaba isdhaha laga yaabaa ha dhowna uu meel u jooga garan waayo. oo sidaan waayo hore naqabsan jirtay waagii la yaraa, isagoo kaba dacas iyo furaanad iyo macawis qaba intuu musqusha halkan aado karyaakoo laga soo qaban jiray isagoo sii lugeynaya ama qaabkood cagacad yihiin waxaa jooga. raggii halkan intay ka fakadeen karyaakoo laga soo qabtay way joogaan magaalada weli. saasoo kale iska dhici karta qofki inuu garan waayo meeluu joogo, gaar ahaan waxyaabaha qaarkood oo kulkulul ama hurdada keena kirinada hurdadoo kale haddii lagu daro maandooriyad si toos uu qofku ugu dhuftaa. calaa kulli xaal shaaficiyadu iyo waxay leeyihiin maya ma burinaye wuu goynayaa hadhow hadduu miirsaduu dib ka bilaabay cimriga intuu nool yahay. calaa kulli xaal waxyaabahaasina waxyaabaha ictikaafka buriya wey. ictikaafku waa sunno nooleyn u baahan oo agteenna ku dayacan, ninba si uu u dayacayba ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka ha garansiiyo. kitaabu lxaji halkanna waa ruknigii shanaad ee arkaanta islaamka wey. inaad waajibnimadiisa taqaanana waa macluum min addiini bidaruura oo waajibnimiyo adilatulwujuub laga hadlay maayo sida soomka iyo zakadi. shuruudda markii lagaa helo ay waajib kugu noqon unbaa halkan lagu sheegayaa. haddaba xajku waana fadli badan yahay, qofkuna muddada xajka uu aado waa nin rabbigiisa marti waa subxaanahu wa tacaala oo beydkiisii soo ziyaartay. wujuubka xajku ummadda guud ahaan marka la yidhaahdo waa waajib kifaaya oo sanad kasta waxaa ummadda waajib ku ah in la helo dad beydka ilaahay u xajiya. beydka ilaahay dad u xajiya sanad kasta in la helo waajib weeye. haddii ay ummaddana way dambaabi hadday cudurdaar la-aan dad xajiya la waayo, in sanadkan ay noqoto beydkii oo wax u xajinaya wax cumraysanaya ma leh oo xajkan beydkii waa cidlo oo shimbirta unbaa taagtaagan lama ogola. ama dadka xajinaya agagaarkiisa ha joogaan ama meel kore ha ka yimaadaane. waana shaciiro islaamku hadday ummadi xajka inay iska daayaan sida rabiiciyada isku waafaqaan in la laayo ay bannaanta oo dhiiggoodu xalaal yahay in lala dagaalamo. qolyahan rabiiciyada ama timoweynta aad tiraahdaanba waxaa la yidhaahdaa k
kow markii ugu horeysay 2008 bilowgeedii baa xajka laba nin lagu arkay. anu garan maayo muslim iyo kristan waxay yihiin nimankaasi, laakiin kollaba dariiqooyinkeennan aan aqaana lamid ma aha. nimankaasi niman diin kala way isku diin ma nihin. xajka hadday qoladu yidhaahdaan lama xajinayo iyadoo la xajin karo, waa dad ay waajib tahay in lala dagaalamo, muslimiintu la dagaalamaan ilaa lagu qasbo inay dadku inay xajiyaan ogolaadaan. sharaaicda dadkii diida shicaaraadka islaamka ee lala dagaalamayo wey. haddaba qofka mucayanka ah laakiin goormuu ku waajibaa? taasi waa waajibka guud ee ummadda kifaayiga ah. hadday qolada xajka haysata tiraahda sanadkan lama soo xajinayana, muslimiintu qolada inay ku qaadqaadaan baa waajib ku ah. afarta jihe caalamka intay isaga yimaadaan inay cagta mariyaan waajib diineed wey. qolada joogtana ma laha oo iyagu guri ay leeyihiin iyo waddan ay iyagu leeyihiin oo ummaddoo dhan u diidi karaan ma aha. qof ay u diideen oo gaara waa qof qadiyad, laakiin ummaddoo dhan sanadkan lama xajinayo ma dhihi karaan. haddii laakiin ummaddii colaad meeshii ka dhacday iyo dagaal ka socday iyo uu diiday in la xajiyo, de waa cudurdaar macquul oo maqbuula wey. laakiin qofka shaksigaa goormuu ku waajibaa? wa sharaa'itu wujuubi alxaji, shuruuda xajku uu ku waajibo sabcatu ashyaaa, toddoba arrimood wey. toddobadaa qofka marka laga helo bay waajib ku tahay. culimada qaarkood shan bay ku soo ururiyaanoo inta dambay iswada raaciyaan. alislaam, qofku waa inuu muslim yahay. qof aan muslim ahayn kaalay xaji la dhihi maayo loona dabageli maayo arrimaha adduunka marka la yidhaahdo, aakhira laakiin in loo ciqaabay u badan tahay. oo aayaddiida uu tusaysay maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakum min almusalliin, maanaan tukan jirin. salaada tukada gaalada la dhihi maayo islaama la dhihi adduunka, laakiin aakhira waa loo cadaabi. laba, albuluugu weeye qaangaarnimada. saddexna, alcaqlu weeye. labadana marar badan baan ku soo baray xadiidkii caliy bni abi aalib, awlaa rufica alqalamu can halaaatin, waxaa ka mid ahaa wacani sabiyi xataa yabluga ama yaxtalima, waxaa ka mid ah can ilmajnuuni xataa yacqila, ilaa wax kala garto. labadaana waajibba laguma lahaba. laakiin ilmaha sabiga hadduu xajiyo wuu ka asixi, ajirna wuu ka heli qofkii xajisiiyey. oo gabar baa nabigeena u timid tawti sal allahu alayh wasalam, waxay rasuulka ilaahayow ilmahan yar baan xaj la xajinayaa, xaj ma u sugnaanayaa? markaasuu wuxuu yidhi nacam walakii ajrun, adnahaa adna ajir baad leedahay. laakiin xajka qabla albuluuq uu xajiyey ha asaxo ajir ha laga helo, ilaahayna laga yaabaa inuu ku barakeeyo, laakiin xajkii islaamka ee waajibkaha ka gudi maayo. haddii uu hadhow qaan gaaro weli xajkii waa lagu leeyahay, kaasi kii laga rabay asaaska ahaa maaha. laakiin qofkan caqliga walahayna waalani lagana dalbi maayo, hadduu sameeyana waxba ka asixi maayo. shardiga afraadii walxuriyatu weeye, inuu qofku xor yahoo addoon laleeyahay aanu ahayn, sababtoo addoonku idanka sayidkiila aantii ma aadi kara meella. maadaama uusan isagu biduuni khiyaarkiisa uusan ku aadi karin, uusan khiyaarkiisa ku bixi karin, waajibinta lagu waajibiyaayey wax macno a keeni mayso. haddiise ay dhacday inuu xajiyo loo idno ama uuba odaygiisii raaco gacan yaro u noqdo ama uuba fursad ka helo iska aado, laga yaabaa agagaarka xajkaba inuu degan yahay xajkaa wuu ka asaxayaa, kii fariidadii islaamka ahaydna waa ka gudayaa. oo hadhow haddii uu xoroobo xajkii islaamka maadan xajiyine xaji lama laha. inta shuruudan dambe waxaa shardi ah alistitaaca, istitaacada qofku inuu awoodaa shardi ah. awooddiibaa waxay u qaybsantaa laba qaybood, awood caam ah iyo awood khaas ah. awoodda caamka ee rag iyo dumarba ta ka dhaxaysa weeye waxay yidhaahdaan afar arrimood weeye, saddex buuna ka sheegay. mid waxaa weeye wujuudu zaadi waraaxilati, sahay iyo gaadiidu ku taga waa inuu haystaa,
haddii xajkiisu uu safar keenayo meelaha xajkaba qof degan aanu ahayn, haddiiba uu maka degan yahay lugna ku gaari karo isaga gaadiid looma baahnaba. Haddii laakiin halkan aad ka xajinaysoon lug lagu gaari karin, waa inaad sahay aad ku tagtana wadataa, gaadiid aad raacdana aad wadataa. Hadda innaga diyaaradihii gawaaridii la raacayo waa inaad heshaa, wixii lagu raaci lahaana waa inaad wadataa, sahaydii iyo nooligiina waa inaad haysataa oad heli kartaa. Haddii kale markaad xajka tagtaa tuugsan, fuqahada maalikiyadu hal qof bay ka soo reebeen zaadka. Waxay yidhaahdeen qofkii markii horeba tuugsiga ku noolaa waa xajkii waa inuu aadaa bay dhaheen, kolaba hadduu halana uu tuugsane halkaana ha iska tuugsado, waa inuu ku nool barra tuugsi miyuu dayn. Isagaa waxa uu ku nool yahay tuugsi, magan alla unbuu ku nool yahay. Waxay dhaheen zaad ma haysta xajka ka cafin mayso, ee xajkana ha tuugsado, mar kaleba wuu tuugsadaa. Laakiin qofkii kale waxay fuqahada maalikiyada qaybo ka mid a baa ka soo reeba, waxay dhaheen ninkani zaad isagu shardi maaha, laakiin asalku lama ogola tuugsigu xaaraan weeye, ilaa dad gaaroo la ogolaaday maahane. Horena waa looga soo hadalay xajkana marka la aadayo inaad tuugsi meesha u tagta maaha, waa inaad sahaydaada wadato, gaadiidkaad ku tegi lahaydna aada haysato. Qasab maaha gaadiidka milkigiisii inaad leedahay, waa inaad kiraysan kartaa gawaaridii iyo waxyaabihii la raacay. Wa takhliyatu ariiqi, jidku inuu furan yahayna waa qasar shardi. Haddii jidkiiba xiran yahay ama dariiq la maraba aan lahayn ama diyaaradihiibaa la xiray ama gaadiidkiibaaba la mamnuuco la joojiyey, burcad iyo qawlaysataa jidkii qabsatay, nin ku dhacaaba lala yahay jidkaad mari lahaydeen. Waxaa laga yaabaa jidadkii kale inay furan yihiin, laakiin kii aad adu mari lahayd jid furan ma leh, xaj waajib kuguma aha, sababtoo xaggeed mari, naftaada hallig laguma laha. Waxaa la mid a wa imkaanulmasiiri, socodkii inuu suuragal yahay, xilliga aad awoodda yeelatay xilli aad xajka gaari karta waa inay tahay. Haddiiba aad xoolo hesho xilli haddii aad dhaqaaqday xajkuba kaa hor dhici, sanadkan waajib kuguma aha. Waxyaabihii loo baahnaa xilli aad ka gaari karta inaad awoodo wey, hadda innaga tallaal baa loo baahan yahay, tigir iyo booking garayn baa loo baahan yahay, fiisa inaad dalbataa loo baahan yahay, waxyaabo badan boo tacqiidaad iyo adkayn aad dunida kusoo kordhay. Wixii oo dhan waqti ku filan waa inaad haysataa markaad zaadkii iyo raaxilad hesho. Waxaa laga yaabaa hadda xoolo inay kusoo galaan, laakiin waqtiga xoolaha kusoo galeen ama lagugu deeqayba aadan kaba gaarsiin karin xaj. Wa imkaanulmasiiri, in la safro la aado waa inay suuragal tahay oo zaman mutasaca uu jiro. Saddexdaasi shaaficiyada qabaan. Fuqahada jamhuurtooda waxay ku dareen wasixatu lbadani, jirkaaguna caafimaad qabo. Shaaficiyada qaarkoodna imkaanulmasiirkay geliyeeno waa inuu nin socon karo oo gaadiid qaban kara yahay markii isagu uu tegayo. Haddii kale qof buu naa'ib ka dhigano waa laga gudan karaa bay yidhaahdeen. Intani waa tii caamka ahayd. Istitaaco khaasa jiro oo qofkii dumarka ahayd waa maxram inay heshaa, ama cinda shaaficiyati rufqa aamina. Masaladaasaan ka hadli doonaa haddii alla yidhahdo adaanka kadib. Haddaba istitaacada khaaska ah oo midda haweenka waana mushartiga maxramka ee laga doonayo. dawaahirta nusuusta dhammaanteedna waxay tilmaamaysaa in gabadha dumarkii hadday xajinayso uu ku waajibayo xajka oo keliya intaa iyo maxram markii ay hesho. aada bayna nusuusta ibnu cumar iyo abu hurayra iyo ibnu cabaas iyo saxiixeynka way badan tahay, ilaa nabigu calayhi salaam nin haweentiisa si uu maxram ugu noqdo uu jihaad uu isku qoray uga soo reebay, uguna tilmaamay inuu xajku min sabiilillaahi ka mid yahay. waxay fuqahadu isku qabteen hadday rufqa aamina jirto. haddaba rufqa aamina maxaa looga jeedaa? rufqa aamina waxaa looga jeedaa jamaaco ay dumar la socdaan iyo rag maxaarimtoodiya, dadkuna dad xilkas ahoo diin la ay yihiin.
qofkan dumarka ee la socdana ka warqabaya oo daryeelaya, duruufta la soo darastana ogaanaya, maqnaanshaheedii iyo joogitaankeeda ka warqabaya. taasaa rufqa aamina la yidhaahdaa. Rufqadu waa jamaaco ay la socoto oo qayb maxramkoodii dumara la socdaan, haddana aamin oo iyaguna aan ku xadgudbaynin, ka warqabkeedana aan dayacaynin. saas darteed rufqa aamin ay culimmadu ka hadlayaan ee laga doodayo, sharikadaheenna wax xajisiya ma aha, kuwani rufqa aamina ma aha. sababtoo ah qofka ay qaadeen diyaaradda markuu ka dego wuxuu ku sugan yahay war uma hayaan. waxbaa loo soo dhammeeyaa, hadduu geysto, hadduu maqan yahay lama oga, hadduu jooga lama oga, haddii uu xanuunsan yahay lama oga, qaylo inay soo gaarto maahane. cid ka warqabta hadduu lumo, qaylo dhaan waa damba timid maahane. cid war ka haysta ama xil yadan gaara iska saari ma badna. hadday isjirto rufqa ama kooxaha xajisiya qaybo ka mida oo dadka sidii horeen tilmaanay u daryeela, bay rufqa aamina noqon karaan. laakiin inta badankood anigu waan arkayay xujayda sii qaaday, sifaadkii rufqa aamina la dhihi jiray kama muuqato. haddaba rufqa aamina hadday jirto, dumarkii intay raacaan ma xajin karaan? waa masale ay fuqahaayin badan oo ka mida qabaan. munaasabadaan u sheegaynana dee fuqahada shaaficiyadu masale ay qabaan wey. markay ixtijaajayaan waxay leeyihiin, nusuustaas waxaa lagu khasisayaa bilijmaaci, oo nusuustuna maxram bay shardiday safar kasta. nusuustuna waxaa kaloo ka soo reebtay nusuusta qaarkeed iyo ijmaacuna safarka waajibka ah. ama safarka waajibka qayb nusuusi soo reebtay waa jiraayo, waa safarulhijra oo kaleeto. hadday beled gaala ka haajirayso iyo beled muslim aadayso, cala saxiixi uma baahna maxram. xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam, xataa gabdhihiisii qayb ka mida bilaa maxram bay hijroodeen. laakiin rufqa aamina safarka xajka ah gaar ahaan waxay yidhaahdeen ijmaaca baan ku khasisaynaa. masaladaasi waa aad bay ugu dhowdahay ijmaac inay tahay, waa masale aada ugu dhow inay ijmaac tahay rufqa aamina haddii la helo inay maqaamkii maxramka ay gelayaan. waana qadiyadii imaamu lbukhaari fii saxiixihi uu ku wariyey. nabigu hadduu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, xilligii cumar uu jiray joogay khilaafada hayay, ummahaatu lmu'miniin way soo xajin jireen, iyagoo jamaaco oo isku duuban bay xajin jireen. rufqa aaminay la socdeen, iyagana qaar bay maxaarimtoodu joogeen. ciida geediga halka ay socdaanna cusmaan ibni cafaan, ciidan uu hogaaminayo, iyo cabdiraxmaan ibnu cawf raguu wato baa hor iyo gadaal ka socon jiray. xilligii cumar saasay ku xajin jireen qaybihii dambe, saxaabadiina waa buuxaan, hal qof oo inkirayna ma laha. haddaba qadiyadda khulaf cusmaan baa samayn jiray ilaa uu geeriyooday oo la dilay radi allahu canhu waardaahu. qadiyadda ay khulafadii samaynayaan, kow, munaasabad xaj oo lasoo wada aadayana ka dhacaysa, waxa safrayana ummahaatu lmu'miniin oo qof waliya oo muslima meel adag kaga yaalla, masalada masale qarsoomi karta oo luuqluuq geli karta maaha. qisaduna waa saxiix oo imaamu lbukhaari fii saxiixihi buu ku sheegay. qadiyadaasi waxay yidhaahdeen cumar baa sameeyey bimaxdarin min asaxaabati, saxaabada waxaa ka mida ummahaatu lmu'miniinka laftooda saxaabiyaadkiya, cusmaan iyo cabdiraxmaan ibni cawf baa ka mida, zubayr ibni cawaam iyo talxata bni cubaydillaahi baa ka mid oo rufqooyinka qaarkood la socday tii jabal gadaashada ay dhici doonto. ilaan markay rufqadii xajka laga soo noqday bay rufqadiina noqotay talxi iyo zubayr iyo caaisho, iyana intay dhinacii kale u leexdeen baa jabal dhacdadii ka dhacday dhici doontaa, wailaa rufqada waa lala wada socday. in xilligii cumar la sameeyo oo cusmaan sameeyo
oo xilligii Cali ay dhacdo oo saxaabadii oo dhan joogaan oon qof hadal ka keentay jirin, waxay yidhaahdeen tani hadday ijmaac noqon weydo, wax ijmaac noqonba ma laha, halkaasay u ka miiseen. Saa darteed waxay yidhaahdeen haddii ijmaacaasi dhacay, waxaan ka garanay nusuustii maxramka shartinaysay waxaa lagu khasisayaa masala khaasi iyo nusuus caama wey. Haddii caam iyo khaas isu yimaadaanna khaaskaa laga hormarinayaa, halkaasay jamhuurulfuqahaa ay mareen. iyagoo ibnu xasmi iyo daahiriyadu safarka waajibkaa maxram shardiba maaha agtooda, keligeed bay iska safri xaj hadday rabto, waayo waa waajib. maxramku safarka mubaaxa iyo mustaxabka iyo kuwaasa loo shardiyaa buu isagu leeyahay. calaa kulli xaal, masalada masala la dhayalsan karo maaha. intaa shuruudii haddii lagaa helo, se aada shajii kugu waajibay xajii weydo mid layskuma hayo, kabaa'ir dunuub inaad ku dhacday layskuma hayo, laakiin waxaa laysku hayaa ma gaalowday mise muslim baa tahay weli, ma muslim baa tahay mise diintii waad ka baxday oo kristanka iyo yuhuudda waxba ma dhaantid, masaladaasay culimmadu isku hayaan. daahirka aayadda culimmada qaar ba waxay dhahaan daahirka qur-aanku wuxuu sheegay inuu qofkaasi diinta ka baxay, oo ilaahay wuxuu yidhi walillaahi cala annaasi xiju lbeyti man istaطaaca ilayhi sabiila, baa lagu leeyahay waajibkaas. maxaa ku xiga waman kafara faina allaha ganiyun can ilcaalamiin, maxaa xaj baa waajiba ninkii kufriga loo daba dhigay. aayadda tafsiirkeeda xaafid ibnu kahiir wuxuu ku soo guurinayaa aathaar cumarho uu saxiixinayo, oo intuu masaajidkii xilliguu khilaafada hayay fuulay, saxaabadiina buuxaan uu leeyahay, waxaan hamiyey tuulooyinka dad inaan u diro oo la ii soo diiwaangeliya dadka xajka ku waajibayeen xajiin, oon sidii kristanka iyo yuhuudda jizye ka qaado, oo uu leeyahay maahum bimuslimiin maahum bimuslimiin maahum bimuslimiin, muslim ma aha muslim ma aha muslim ma aha, ee sida yuhuudda jizye xataa yuctul jizyata can yadi wahum saakiruuna aan kaga dhigo. riwaayada qaarkood waxaa lagu warinayaa lafdi kaloo inuu yidhi leeyahay qofkii xaj ku waajibeen xajiin, falaysa calayhi yahuud an yamuuta yahuudiyan ow nasraaniyan, waxba kama ma dooriyo ninkii sidaa ku dhintaaya hadduu yuhuudnimo ku dhinto iyo hadduu kristannimo ku dhinto iyo muslim sheeganayo xaj ku waajibay cudurdaar la-aanaan xajiin, waxba isma dhaamaan, cumar inuu yidhi. walidaalika arkaanulislaamka mabaanida ah qofkii isagoon inkirsanayn waajibkii lagu lahaa cudurdaaraan uga tago dhanba, qaarna waa ijmaaco towxiidkii wey, qaarna waa ku dhow yahay oo salaadii wey, kuwa kale soonka iyo zakada iyo xajkaana muran baa ka taagan, dembigooda wuxuu gaarisan yahay. marka in la isku haysta ninkani magaal baa wuu tukadaa oo wuu soomaa oo safka hor uu ku jiraa, laakiin waxay saas tahay waxaa laysku haystaa magaal baa mise waa muslim baa muran ka taagan yahay. masalada haddaba xajka ninkii awoodeen xajiyini masalo sahlan maaha, masalo sahlan maaha. masalada xajka haloo lahaado fiira iyo aragti gaara ha loo yeesho. arkaanu lxaji xajka tiirashiisu khamsatun shan weeye, shan tiir baa tiirasha xajka ka mid ah baa ah shantaa mid ka mid ah haddii la waayo waxay ka dhigan tahay xajkaagii waa buray oo kaama asixin, waqtigii hadduu dhammaadayna mar kale ku celi bay leeyihin. qaybna waa sida ay u yidhaahdeen, qaybna war iyo hadal baa ka taagan. alixraamu in la xirto horta, maca niyati adoo niyaysan inaad xirato xaj ama cumra ama labadaba, laakiin xaj marka la xiranayo laba wej baa kuu bannaan inaad u xirato, amaa xaj keliga inaad xirato iyo xaj iyo cumra inaad xirato. masalada tamatucu waxaa la xiranayaa qabla waqti lxaji baa la xiranayaa, laakiin waqtigii xajka yowmu nafri ee yowmu mina la gaaray maalinkii sideedaad xaj cumro ma xiran kartid, marka ixraamkii waa inaad la timaadaa.
oo labayka xajan iyo labayka xajatan waa cumratan mid aa tiraahda weeye, haddaadan la imanin oda niyadii gelitaanka la imanin, xajkaagii waxba kama jiree, carafiya mina unbaad iska taagtaagan tahay. inaan siiqada ku dhawaaqo ma qasaba oo labayka xajatan iyo labayka cumratan aan iraahdo ma qasaba, masale nizaac weeye. wasaxiixu qasab maaha, waa niyada inaad ka tiraahdo xaj inaad xiratay amaad cumro xiratay xilligaa laga bilaabo wey. laba, walwuquufu inaad istaagto bicarafata, aad istaagto xajka waa in carafo la istaagaa, oo weliba maalinka sagaalaad la istaagaa. carafo maalinka sideedaad haddaad tagtaan qolo laga celcelinayo, carafo sideedeena istaagaan rabaad ugu tegaysaan. nabiguna calayhi salaam wuxuu yidhi alxaju carafa, xajkuba waa carafo istaageeda. bimacnaa xajka carafo istaageeda kama maarmo, waa rukniga ugu muhiim, ruknada ugu muhiimsan buu ka mid yahay. rukniga saddexaad waaltawaafu bilbeyti, kacbada in la tawaafo wey. ilaahayna walyatawafuu bilbeyti alcatiiqina waa yidhi marna wuxuu yidhi marna wuxuu yidhi in badan qur-aanka lagu soo celceliyey in looga imanayo meeshaa fog kacbada tawaafkeeda. nabiguna calayhi salaam badan u dhihi jiray inta uu tawaafo dadkana amri jiray. haddaba saa darteed tawaafku waa lagama maarmaan. xajku tawaafku leeyahay, ama mutaqaarin noqo ama mutmufrid noqo ama mutamatic noqo, maalinka laga soo noqdo carafa ee tobnaad asalku inaad tawaafka kacbada la timaado wey. tawaafka kacbadana dee waa toddobadii jeer ee la wareegayey, mar walba xajir aswadka intii laga bilaabo